wasiirku oran maayo waa beenaale laakiin wax u eg buu ahaa hadalkiisu waxaan anigu qabaa inuu wasiirku gabay xilkiisii loo soo igmaday ee uu qaranka u hayay waxaanan ugu baaqayaa wasiirku inuu sida ugu dhaqsaha badan xilka ummadda ugu celiyo isnacas marka nimanka leehee reer geli sidoo kale aan laba kaftamay horta reer ogaha ku badan reer ogahana xagga dumarka lagama maro dee waxaan leenahay wasiir halkan waxa ku sawiran waa hablaheennii jirikaamada biyaha waxaa laga hadlayana waa biyo iyo galmo la isweydaarsaday iyo qasab waxaan leenahay bal aduu ka soo saar halka ay kaga qoran tahay south sudan iyo oromiya meel ay kaga qoran tahay ma jirto walaal salay halkaa waan tagnay gelinkii dambaan tegay anigoo ka wakiilo matalaya xisbiga mucaaradka ee jamhuuriyadda soomaaliland wadani ahna ku-xigeenkiisii gobolka maroodi jeex garebsino kolley gobolka maroodi jeex bay ka tirsan tahay dee caasimadda u jirtaa imanka halkan aynu joogno wax ka yar 10 kilomitr bay u jirtaa halkaa maanta aynu ku hadlayno sababaha awgeed baan u tegay marka anagu fulin ma lihin waxaanu nahay in xisbi mucaarada waxaanu u tagnay inaanu dadka ugu qaylino kolba halkii ay qaylo ka soo yeedho si aanu xukuumadda ugu gudbino iyadoo waddanka ka mas-uulka amcalanaga sababahaasaan u tegay waxaan u tegay dumarkii jamhuuriyadda soomaaliland gaar ahaan gobolka maroodi jeex oo halkaa ceel iyo cadho iyo ilmo la hagoogan garabis wasiirkoodii u ahaa wasiirkana aan u malaynayo inuu weli daadifaynayo arrintoodii dumarka dee hoos baan u waraystay waxaa hadlay maalintii khamiistii cuqaashii reer garbiseed ba hadlay shalay waxaa hadlay gudoomiyihii tuulada garabis baa hadlay dadkaa hadlay waxay iska wada daba mareen sida anigana warbixintii aan shalay dee soo diyaarsaday iga soo baxday waxay iska wada daba mareen oo marag iyo markhaati iyo macnaha ay sumad u sameeyeen in aan wasiirku wixii noo sheegay ee uu qaranka jamhuuriyadda soomaaliland u sheegay ee ahayd hablaha hawshoodii waanu dhammaynay oo hadday hay-addii laga cabanayay tahay iyo hadday xukuumadda ciddii ku shaqalada lahayd ay tahay iyo hadday tahay dadkii cabanayay waanu iska hor keennay hawshaana waanu dhammaynay buu wasiirku inoo sheegay wasiirku oran maayo waa beenaale laakiin wax u eg buu ahaa hadalkiisu dee nin weyno intuu hadal yidhi hadal ka dabadiidna waxaan filaya waa geed qolifa ka dhacday dadkii deegaankaa waan waraystay sidee cuqaashuna inoo sheegay gudoomiyaha tuuladuna shalay sheegay annagana la ii soo sheegay meel wasiirku isugu keenay dadkaas cabanayay iyo kuwii laga cabanayay iyo meel arrintooda lagu galay iyo cid arrintaa wax ka weydiisay midna walaal iimay sheegin taasi waa tii aan soo arkay midna waan ku darsanayaayo soomaalidu waxaa tidhaahdaa nino dhuunuu kuu dhex joognaa waxa la ragno dhuunuu kuu dhex joogaa ragna dhaqaashu kuugu dhabarjabay waxaad moodaa wasiirku soomaalidu waxay tidhahda sagaar xaal muuqday aasaastaa waxaa kale tidhaha fallaadhi gilgilisho kaagama godo wasiirka horta waxaan u sheegayaa waxaa iskaga qaldan halkan waxaan ku hayaa imika mobilkayga waxaan ku hayaa warbixin baan ku hayaa habluhu waa kuwan waa labada hablood ee cabanayay halkaa waxaa ku yaalla waa jirikaamadii biyaha ahayd halka waxa ku qoran waa qoraalkii oo wax laga yaqiiqsoodaa oo ina akhriyi karayn oo wax dadka lala wadaaga aan ahayn wasiirku isagoo qoraalka iyo labada hablood ka hadlaya wuxuu noogu sheegay in oromo ahaayeen qoraalku inuu oromo yahay ee south sudan ay ku jirto dee waxaan leenahay wasiir halkan waxa ku sawiran waa hablaheennii jirikaamada biyaha waxaa laga hadlayana waa biyo iyo galmo la isweydaarsaday iyo qasab waxaan leenahay bal aduu ka soo saar halka ay kaga qoran tahay south sudan iyo oromiya meel ay kaga qoran tahay ma jirto marka wasiirku waxaa warkiisa ku cad inuu cidna ka safanayo cidna la safanayaa ku cad waxaa kaloo caayayaa caqliga damiirka jamhuuriyadda soomaaliland xukunka uu hayo iyo cidda uu matalay xukunka usoo magacowday oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland oo wakiil uga yahay qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waxaanu leenahay wasiir mar haddii aadan waxba ka qaban karayn hay-adda balan international oo ah hay-adda sawirkan qaaday ee fawaaxish ka fidisay mar haddaadan tallaabo ka qaadayn oo aadan u garsoorayn dadkii aad wasiirka u ahayd eed mas-uulka uga ahayd qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waxaan anigu qabaa inuu wasiirku gabay xilkiisii loo soo igmaday ee uu qaranka u hayay waxaanan ugu baaqayaa wasiirku inuu sida ugu dhaqsaha badan xilka ummadda ugu celiyo dee markaa ni anigu waxaan isleeyahay marka run aan si dee furan u hadlo dadku way yarkale yihiin marka nimanka leehee reer geli sidoo kale aan laba kaftamay horta reer ogaha ku badan reer ogahana xagga dumarka lagama maro marka kulley diiniyan iyo dhaqan ahaanba iyadoo lagu adag yahay haddana nimankaa dumarkooda la taataabtay niman kaftamo maaha waxaan leeyahay wasiir hawshaa haddii aadan xallin karayn ciddii xallin lahayd ee qarankan mas-uulka ahayd uga dhiib adiguna xilka u banna qaranka
كفرحي إهل كاقا أصحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكى دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديك تو أبليكيشن كدهب شيل إهل لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إهل لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت.